السلام عليكم. سود هذا سحبتي إذا ورا الكينامي مربى مرب قدم بيسو وحضر كيسا دعدوين لا يا ابن أدونك مر والبا دعدوين أيا دعوة ما أنتو حاروان أن كلو بذاك الدولة كرا نخد إن شاء الله دعدوين عدد كنا الله يامين أيا روان أن كلو بذاك الدولة كرا نخد إن شاء الله وحكا حسنا يا إنا لو بذاك تذا سحبتا مين البيتشو غا شير كومنت لايك وردن كاقا والله وحار وين ان كلو ذاك تصالة سفر يا دادي سفر كأي عضو الصعدة سفر كوالا بالنوع قاروا سدح نوع عنده قاروا إلو بيان قار ديار ذا يراعان قار نسدو كلا جاري أي راعان أكي بدنا لكن هذا سفر ذا قوالا ذا وكلا موستري بدنا ذاك حي راعان ديار ذا ويو ديار ذا حيس عنيسا وقت دو أما ميش عربتي ويو أي هذه ساعة halka sidii kale oo tusaale marka gaari soo raacaysid laga yaabo waqti badan aad soo gaarigaas saaran tahay kadib meesha aad rabtid inaad imaadid waxay ku qaadanaysaa waqti badan laakiin diyaaradda waxay ugu badan tahay hal saacbar ama 2 saacan lehe meela ugu macquulsan okay maanta waxaa rabaa inaan kula wadaaga duulay kara noqdo adigu horta ma jeceshahay dadka isku mid maa qaar waxay jecel yihiin diyaaradda qaar waxay jecel yihiin gaari inay ku safraan waayo gaariga iyo diyaaradda isku mid ma ahan gaariga ayaa ila fiican ani ahaanteyda waayo diyaaradda iyo waatigaysa meesha rabtid waa sax laakiin gaariga meel badan ayaad baraneysaa ama wadamo kala duwan ayaad arkaysaa laakiin diyaaradda meesha rabtid iyo ayaad tegaysaa ama tusaale kama soo qaad ilaahay nama tusee diyaarad hadday dhacdo laga yaabo oon dareemi kartaa laakiin gaariga waxaa laga yaabaa haddii oo si kale unaqdo waa lagu arkayaa ama si adiga meel xun adiga aad tusaale meel yaana dhayn sorry meel aad ka jabi karto camal laakiin diyaaradda haddii aad raacdo hadday soo dhacdo inaa badbaadin waa laga yaabaa inaa meel kale aadin waa laga yaabaa okay maanta waxaa rabaa dhacdada aan rabaa inaan kula wadaaga duulaha kala noqdo wax kale ma ahan dhacdada aan rabaa inaan ku diyaarad ay kasoo tagtay waddanka masar ee waxay soo socotay waddanka boqortooyada sacuudiga carabiya diyaaradda markay soo baxaysay diyaaradda waa 2 bilood ayaa mar walba wadaa diyaaradda okay diyaaradda kala yaryarka oo hal laakiin diyaaradda waaweynka ah xamuulka ama kuwa reydka labadaas waa isheed 2 bilood waa qasab diyaarad qaar waxaa waaye hawada aday galaan oo caadi stable ay noqdaan qaar ayaga iyo la maamulo caadiga iska ah okay maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago duulay kara noqdo diyaarad kasoo tagtay waddanka masar ee socota boqortooyada sacuudiga bayloodka marka 2 bilood ay soo raxeen mid ka mid ah bayloodka mee sacuudina la gaarin ayaa bayloodka mid ka mid a oo dhintay allahu naxriisto ayaa la yahay bayloodka markuu dhintay bayloodka kale oo saaxiibkiisa isla shaqo wadaaga ah diyaaradda way isla saaran yihiin cabaar markay diyaaradda socotay bayloodka kale oo saaxiibkiisa oo dhintay ayaa dadka la wadaagay oo dhahay ninkii odayga ahaa bayloodka diyaaraddii la saarnaa wuu dhintay adi ahaantaada maxaa sameyn lahayd ama maxaa kugu soo dhihi markaas aas leedahay waa arrin la yaab leh laakiin qadarta mar walba way ku imaaneysaa nebigaab la yidhi salawatullahi wasalaamu calayh innaka mayitun wa innahum mayitun adi waa dhimanaysaa iyukuna way dhimanayaan marka bayloodka wuu u sheegay uu dhahay ninkii odayga ahaa oo magaciisanu sheegay uu dhintay calaamuhu waa dareemi kartaa marka diyaaradda safar aan ku jirtid hawada gaaradu hal waxaa dhihi lahayd gaari hal darawal tusaale hal qof wado gaariga bayloodka gaariga darawalku wado duu dhinto ama lama maday dhaqanaysaa gaariga meel kale inuu galo ama inuu gaariga adiga laga yaabo inaad ka bedeshid a meesha adaama darawal aa tahay aad joojisay laakiin waxaa lahay diyaaradda ninkii odayga ah uu dhintay bayloodka ahaa dad qaar way ku raacaan fikradaasoo ah in dadka la ogeysiiyo dadka qaar kana waxay leeyihiin maxaa loo sheegay barnaamijkan maxaa loo sheegay ama tusaale maxaa dadka lala wadaagay barnaamijkan si easy inaad xalisid ayaa kuu fiicneed ayaa la yidhi laakiin halka kale dadka ay dhaheen uu ku saxayahay bayloodka adiga maxay kula tahay aragtidaada magula saxayahay ama inuu saa sameeyo ani ahaanteeda inuu qariya ayaan taageersanahay waayo laga yaabo dadka qaar inay naxaan isku darsamaan wax walba ay sameeyaan ani fikraddaas ayaan qabaa
waxa ka cabsanayaa inaan la wadaagtid asxaabtaad meel walba ay joogaan sheekh comment like wadankaga one love.